السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله عليكم سودوا هذا ويني كويو إن والله هاي كسودوا هذا توتوريال كان إن 10 كان وهرية أو إن هرقان كأه والله هاي إجرى على نقطة فيديو كان هرام اسمي مركان سمينا إيه لين كان وحن أركين وبرايت هاي إن ده هاك وحنون إيو محيي لين نالك إيو يكاميرا ذا أو برايت هات مرك كلر كيسة واسكو ده يعني أنا فيديو قصيت نوحي لين كتوسيان ده إن فيديو قاعدي شيء جيو لين عم كده جالس برايت وير فيري ما بأركيسي مو وحن أركيسان إسكير مرك والله هاي أنا دتك عصبه وشانك كل عصبه حرمينا ده وحرمينا عشرك سوقاته وتلتان كأ وحمان تلتلا مرك أنا دتك إيجا سوق صدقين إني أركان فيديو يال أو وحتلوجا سوق حسمني فيديو يا شيء ذا أنا وحلا ده بلاي ليست أجرته أنا مركات ماشى أو يوتيوب كافورتيد أركت فيديو جا channel كي مركات يونيك هاي وح أركي ساعة فيديو يكون صباح ماشى وح كقر هوم and video playlist playlist كده كل جريسيد مال بحنا كقرية and sewing tutorial أنا كقرية دهنا إن شاء الله فيديو ياش أو anything أو sewing هالكاسن كل جناية so قفك أو ربنا الله سعده and وهالكاسة كده عون كرتا فيديو ياش وقول نضيف إسكاسيد أو كله فيديو ياش أو إسكافن كاسيد أو كله so واحد سكتر قرينا ماله عن قل أول بعنسي قل أي واحد نقول ده عون كران مرك and هالكاسن كاسك كده فينا so أديك هاد channel كل سبت هنا هيلو بينا subscribe كتابتت ات كوسو بيرتي فاميليغا ولاله هي ان هرقان كا سو غدتي هرقان كا مركو عصب يا سو غدتي ان وخلي ما دا بوك بوكا كو شرحاي واخ ولبا او ماشين كان كو سوقدو ان لغت ديسا لغت ودن كاغا جوكتيد ودن ولبا جوكتيد ولاله هي ان ماشينا دانيتو وا خفيف ساسو مولسنا ولوسيا ساس عليه سبذن معها لايك وقفيف وبرس وسيق عادن كرت سوق عادن كرت عشر أيوه حزم كأدي سين أوكي so عشر مرك ولا له هاي أنا بوجا وحكوش شجعية وحلي ما ذي أنا سوي مشين كاجا أنا personally مشين كمبني أنا توه استعمله جنومي ويان كمبني استعمله يو جت كيسان أسرع يو سيرجر كان هستا أو اسكو مجا واسكو كمبني واي كاس مرك لا توه عشر كلا توه أنا واد different ويان so كاس have a feeling بو okay picture كي ما بي showing but have a feeling كاس كنا كهلنا كنا أباهنتها بلاوغا هذا سبتها ولي وحتلين كنا أباهنتها كان كليك عاوناي okay so كاس كل سكي لو فيديو وحو جرب وكران لا but anyways انا سان انتو سيادن تيو كلا فيسا مركا مركا فورتيد بو غاغا بو غسوي مشين كلا يمادو وحول بو كتو سنايا وحول بو أول سعودو كتو سنايا okay and جيت كلوك تالا سعودو and mail speed كلو كنترول كلو لي هاي انيغا personally جيت كيغان ان استعمالي جيت كان استعمالي وحو لي هاي and automatic because wa computerized okay hada soo gudatay mid automatic lesson kaleta wa raaxisan isma haya le lugta en kor i hostas kan sanisa filadi si armajadu ku jira ma soo saarin laakin insha Allah en picture kisa men sunia san we ge lugta okay qasam video inta host iyo kor iyo an adilha picture ka liqataana inta siyo marka walaalahay oo u jeedaan lugta asarisa ka qaadisa asarisa sida u control raised and tartib get on computer risk wuxuu ku fiican yahay speed ka meel u leeyahay ka dheereen kartid ka gaabin kartid okay even lugta hata duu yahay hada uu gaaban yahay meesh ugu dambeysa daagaysa hata tartib u soconaya okay waxa la yimaado dhana ku sheegaya sida loo isticmaalo loo daaru ku sheegaya wax walba ku sharxaya book okay gedahana tusa loo geliyo meshana ku foot get the hand okay so waxaan bilaabayaa ina idin tusiyo waa qof cusub oo sewing machine aanan taabanin ama qof waxa way sewing machine yaqaano oo laakin u baahan just a refreshment to an ayama han isticmaale okay meel laga daaru leeyahay dhinacaaneeto oo sidii nalka camal ah marka daartina halkaas aad daarmanay okay dhinacaane ka tusnaa kamerada meesha laga daaray waa kana okay meesha laga wareejinay waa meesha pressada okay meeshaan ay tahay markii dunta aad duubanaysid dunta yar yariska ah waa idin tusin doona insha Allah marka gelisa saasa leedahay saas isku bedelaya geedkan to diyaar u yahay inuu duubo inta waxa way meesha dunta gashan lahayd
aniga geedkan aan isticmaalaya geedkan inta waxa way ki uu ku taagnaa way oo extra da laakin inta gelin karta dunta inta gashaneysa intuu gali kara okay okay meeshaan ay to calaamadaha ku sawiran waxa wayan meesha marsiin lahayd ana dunta amarsiin lahayd saasa amarsiinisa and then halkaan u galaya mar labaad ku soo noqonaysa meeshaan hoos u galaya so insha Allah idin tusinaya kamerada walaalahay aad iyo aad iga raali noqonaysiin hadii aadan wax si fiican u arki karin videoga okay kamerada hoos aan soo dhigay waxaan isleeyahay san in ku sharaxin lahaa baan aan damacsanahay ina kamerada mashinka ku soo aadiyo saad u aragtiin okay duna i furan an example ka soo qaadanayna geedkan buuxinaya geedkan inta wuxuu leeyahay aniga mashinkaygan bahaladaan eto oo la dhahayo en dunta hoosta galeysa waye popping mashinkan eto nooc gaar u leeyahay waxay ugu dhacay keygi hore oo waxaan qabay kuwa kale soo mashinkayga kale kuwaana isticmaali jiray wuu shaqayn jiray kuwaanetu uma shaqaynayo mashinkan have its own soo mashinka waxa jirta aan qaadanaynin waxyaalahan kaleeto oo noocyada kale ah kuwaan waa kuwi hore and mashinkaygi hore iga jabay the best you are huh? But anyways kan wuxuu leeyahay laba duleel okay marka duleelkan eto oo aan tusino hadda kore iyo mid ka hooseeyo laakiin kan ka hooseeyo wuxuu xiran yahay so adiga mashinkaaga soo mashinkaaga wuxuu la yimaado ay ku xiran tahay kuwaan id qaar la imaanayo afar xamba amala umaleena cirbada la socoto en iyo wixii lagu bedelay in case waxyaalo kale to wata ki zipperka iyo waxaas wata kan zipperka waa geedkiisa adigu kolba mashinka wuxuu la yimaaday alaabo badan wata okay so mashinka alaabtiisan wata maala wuxuu wataa kashiwitadiisa iyo wixiisa lagu nadiifinayo okay every sewing machine kasta waxba la socdo alaab la socoto waa yar yihiin kuwa aad extra gadanaysay so kanan rabaa inaan intu siiyo san u gelinayno markuu ugu horeeyo cashar kugu horeeyo dunta ilaan rabnaa inaan gashane meeshaas kore gelinaysa kamerada on the way meeshaas gelinaysa waa ujeeda soo meeshaas gelinaysa then laba dhinac u leeyahay geedkan idin sharaxayo waxa kasoo gelinaysaa gudaha duleelka gelinaysaa gudaha kasoo gelinaysaa banaanka u soo saaraysaa ki banaanka ay soo qabsanaysaa okay then kamerada dhinacaas idin wareejiyo meeshaan eto geedkaas madaxa gelinaysaa kan waa haynaysa marka okay waa haynaysa waa riixaysa marka riixdid meesha waa ujeeda wax ka dhacayso ma halka markay tahay waxa ii soo baxsan nambaradii waxa soo dhan marka inta u wareejiyo waa ujeedin kaas kaliya ii soo baxay because kaas kaliya u shaqaynaya mashinka okay waa haynaysa suu kaaga fakanin aniga mashinkayga hore idin kugu sheegay mashinkayga meeshaana taabanaya oo waxa waaye meeshii oo lugta camal ahayd waaye okay but maral markuu ii bilaabmo waa joojiyey maral markuu ii bilaabmay soo duntaan extrada ah uma baahni waan ka jarayaa soo idin soo dhowaynayaa saa u aragtiin dunaa ku jirto meeshii dunaa ku jirto okay indhan waa ku dhammaystirayna okay waan joojiyey so hadda kameradan kala wareejiyo okay okay walaalahay dunta guduudka u bedel saad kamerada si fiican looga arko okay so
halkaan arvaynayna tusiyo meeshaan la soo marsiinayo kow intaa soo maraysaa labo and then waa ku noqonaysaa saddex waxay galaysaa marada birtaas hoosteeda and then hoose aadaysaa kii afraad waay and meeshaan hoose kamaradana hoos idiinta ji waay moor afar meeshaan intii soo maraysaa picturka girgirka waa ujeedaa umalaynaa marka and I hope inuu kamaradan clear ay tahay sheekada aan idiin sharaxayo maxaa yeelay kamaradii hore waatay diidinay shaqayso gadaalaa idii celinayaa nalka xoogaa waan ka yaray brightnesska so meeshaan inta waxaa ku jirta numberkan numberkan isagaa kuu sheegaya ku dhahayo ama number 3 ku jooji ama number 4 ku jooji okay. numberkaaseeto waa number 4 halkaaseeto waa kaasay oo average waay okay waa tensionka waay tensionka ee dunta celinaysa waay okay I hope inuu clear yahay because kameradaanet isbabadalayso waa nacay walaalahay I hope kameradaanet waa isbabadalaysa iga raali noqda I hope inaas indhaha ida xanuunin marka ma rabinaa videogaanetana ka dhiga wax dheer ka bata laakiin waxaan rabaa inaan si fiican wax u aragtiin marka walaalahay iga raali noqda buugaan tusinaya halkaan aan tusinaya waa idin wareeriyaa umaleena I hope inaad ka heshiin oo ka faa'iidaysatiin walaalaha raba inay bartaan sida wax loo talo soo dunta soo qaadanaysaa intaa soo marsiinaysaa waa gadaal u soo noqonaysaa birtaan hoosteeda maraysaa aan mar labaada ku soo noqonaysaa okay and then hostas hosta ah galaysaa kamerada idii soo dhaway because guduudka si fiican u arkaysiina umaleena okay meeshaas aad galaysaa birtalkaas soo birta halkaan u jeedina umaleena halkaasi ku jirtaa okay aniga mashiinkayga waxa waaye kii nafsadahaantiisa birta isgelinaya waaye niiralka meeshiisa turetka gelinaya waaye wuxuu qabaa bahal saas loo soo dejinayo saas loo gelinayo oo gelinayso okay kamerada xoogaa yar gacanteeda ka qarisay bahal oo waxa jirta saan inta ku taalo saas loo soo dejinayo birtu dhex galaya saana wareejinaya aniga keyga self threading ee dhahaan isaga isgelinayo dunti waa kaasaa dunti way igu jirtaa ma fahmino laakiin annaga ma rabno inay dunta noo gasho because waxa waaye mashiinada oo barbaradka ah oo ugu horeeyo waxa waaye adaa gashanaysid okay kuwa xataa hadda raqiis ahmedaan kooska ka helay aan u gaday islaan saaxiibaday ah oo siriyaan waddanka ku cusub 189 adigu 200 wax ka yar buu ahaa wuxuu qabaa self threading kaas waaye asaga naftarkiisa is possible mid raqiis ah inaad ku heshid oo asaga dunta isgelinaya marka walaalahay duntaan gelinaya halkan okay okay because gacanteeda diidanaya inay ka qariso okay dunta geedkan wuxuu la yimaaday surgerka iska leh actually surgerka dhib meeran ah marka la gelinayo dunta si waxaa dhici karto soo markaad dunta gelinaysid marka ugu horeyso waxaa laga yaabaa inaad dhib ii kala kulantid saan u jaro waa ujeedeen straight ha u jarin I don't know ma arki kartaan saan ha u jarin gees u jar gees markaa u jirto waxaa dhaceyso duntii waxay yeelanaysaa pointing afisi yeelana ee isku riixdo gudaha ku gasho okay waa ujeedin waa gashay si dhaqso badan ay u gashay okay si dhaqso badan ay u gashay waa ujeedin soma meeshaan sewing mashiiniyada badankood hadda nowadays bobbinka meeshaan hoos u galayaa halkaase dhag u soo leeyahay ani keegi saasaa loo gelinaa saasaa loo xiraayaa dhag u soo baxaya so geedkaanitan dhinac walba ma u gelinaysid dhinacaan u dumanay haddaan sansaan u gelisid waxaa laga yaabaa mashiinka waa qaldan yahay okay wuxuu ku leeyahay sansaantan gadaal gadaashaaseeto aa u gelinaysaa
waa laga yaabaa inuu shaqeeyo sida kale click meel hoose jirto meeshan hoose kamaradan si fiican inuu kugu soo dhaweeyo okay meeshan hoose okay oo jeeda meesha dunta ka soo baxayso ma meeshaas waa meesha click lagu siinayo click aan maqleysa click aan maqley okay waa gelinay click u dhahay aan waxa sameeyneysa marku saas yahay kadaalin yeelinaya meeshaan inta geeskaana tu waxa jirto meesha la wareejinay meeshan waa meesha la wareejinay okay marka wareejinaysid waxa dhaqaaqayso aan erbadi erbadi aan dhaqaaqayso soo gacanteeda hadda ma arkiisin kaamil marka dhinac kale in wareejiyo marka dhinacan kale ku soo wareejiyo waxa arkaysaa unba erbadii oo dhaqaaqayso waxa dhaqaajinaa waa meesha indi tusiye okay kana haynaysa waa wareejinaysa dunti kale soo qabta mujada dunti kale uu soo qabta dunti kala soo saaratay waa ujeeda sama dunti hoosa soo saaratay soo labadii waa kuwana soo gadaala marsiine okay mar labaadan kusoo celinaya soo suga okay walaalahay waan kusoo wada celiyay inaan idin tusiyo I don't know gacanteeda ujeedin meesha ka wareejinayay okay halkan waa idin tusinayaa soo ujeedin cirbadii aad dhaqaaqayso waa ujeeda birtaan kor ka soo baxday birtaan kore waa ujeedin sama birtaanet waxa waaye meeshaan aan marka hadhow marka saddexaad marsiineys meesha gelin lahayd waaye okay soo waa soo qaadaysaa saasaa leedahay lambar 2 soo marsiineysaa lambar 3 soo marsiineysaa hoosa u deganeysaa lambar 4 meesha seetaa gelinay okay waa isku dayaa inaan kaamirada aan kusoo dhadhaweeyo inta yarteedan sameeyay lambar 1 waa meesha seeta oo straight ka dunta ka soo baxaysaa marsiineysaa lambar 2 inta marsiineysaa lambar 3 birta gudaheeda marsiineysaa waa meeshii waa lambar 2 gacmaha kusoo noqonay laakiin waa lambar 3 lambar 4 u tagaysaa lambar 4 markaa u tagti meesha seeta birtaas gelinaysaa birtaas gadaasheeda gelinaysaa birtaas ay u celiso okay dan waxa soo hartay inaad dunti gelisid aniga geedkan isticmaalaya because farahayga and kamerada in ka qarinaysaa marka waa gelinaysaa uu galay okay haduu ku gali waayay and waatan video inta ka horaysa inta si maqaska gees ugu jareysa okay sometimes waxa dhaceyso marka straight u jirtid wuu ku galayaa laakiin sometimes dib meeran waay okay especially marka faraha ku heysid okay waa dib meeran ani wuu ii galay nasiibkayga like waa dib meeran marka faraha ku heysid waxa laga yaabaa inuu ku dhibo okay so waa soo saartay okay and then halkana hartay geedkaana tuu geedki aad dunta gashatay baabinki waa ki hoose waa kan la aantiis waxa ma soconayso okay so kaasa gelinaysa meeshan oo girta leh meeshan hoose aad gelinaysa and gadaasheeda sansas gadaal u atsiinaysa I don't know ina arki kartin sansan ha u gelinin sansan u geli I don't know ina arki kartin waa isku dayaya sansanta u soconayso ha u gelinin sansanta ee horida ka soo hormareyso okay sansanta u geli gadaale nuntaas ka qasaarin wala gaabinaya okay dagdag ay tiri dagdag markay tiri aniga keygu wuxuu qabaa meel dhac la siinayo dhug leeyo soo saarnay laakiin usually dunta qabaneysa and then hoose waxa isticmaalaysa gacantii hoose and then waa soo jiidaysa okay wixii dhan waa ku soo baxayaan okay waa ku kasa meesha laba dhexdeeda duleel waxa jiro oo loogu talagalay okay kamerada waan jeclaanaa inaan ku soo dhaweeyo saasa gadaal u marsiineysa okay dhererkan waa ku fiican tahay inay baashas ku dheeraato especially marka baranaysid sewing machine ka okay waan xiraaya okay waxaan idinkii iloobay cirbadaha
cirbadaha kala nocnooc ku yimaadaan tolitaanka oo maryaha kala nocnooc ku yimaadaan. Maryan waa jijidmaya, maryan waa adag yihiin, maryo waa saani qafiif u yihiin, way kala duduwan yihiin. Okay, maradan qafiiftaha example ahaan usoo qaadanaya inaan wax ku talo, laakiin way kala duwan yihiin. So geedahaaneeto magacyadooda waxaa ku qoran universal ballpoint. Waxaa isticmaali kartaa kuwaaneeto kuwa jijidmada, kuwaasa guriga laga dhexelaya badankood. Universal oo caadi ah waa kan any. Waa ku isticmaali kartaa jersey, like sometimes maramara waxaa jirta oo jerseyga oo diidan oo afkaaga dhegdhegaysa, haddaa aragtid ka bedel. Okay, stretchiga and ball pointiga waa relative, jerseyga waa ah materialka jijidka loogu talagalay. Okay, another ball point oo caadi ah waa kan aan universal ahayn. Universal caadi ah sizeska 70 waa size 10, 80 waa size 12, 90 waa size 14. Waa kuwana ayagoo afar laba 77 ah, laba 88 ayo hal 90 ah. Waxaan daal soorka kasoo helay, aana jeclaanin kuwan waaweynka ah, 14ka ah. Okay, kuwan 14ka ah nah inhu malaha. So dollar store-kan kasoo helay. I don't even use it, but the emergency hadaan u baahanahay wax adag aan tolaayo waa iska isticmaalaa, waa ku tijaabiya, ama hadduu iga jabo macno malaha. Dunt cirbadan way jabtaa. Okay, just to let you know, cirbada way jabtaa. Marka casharka ugu horeeya, just familiar inaad ku noqotid waay, familiar inaad baratid waay, saaxiib aad noqotiin adii mashiinka. Okay, weliba qofka cusub aan weligii soo mashiin aana tolin. Okay, walaalahay, waxaan rabaa inaan tusiyo meesha waxay leedahay meel dejinaysi iyo oo kor u qaadaysi. Okay, kaamiradan kusoo dhaweeyo, waa meeshaas. Okay, kor iyo hoos, kor iyo hoos ee u dejinaysaa. Okay, waa ila aragteena umalaynaya. So mashiinyada qaarkood gadaal ku leeyihiin, gadaal saas kor ee u dhaqaaqayaan. Okay, meeshaan geeskan waxaan ku taala meesha wax lagu jaraayay oo dunta dhag aa ku jaran karti. Qaarkood malahan maqas aa u baahan tahay, maqasko yariisko ah inaad iska haysataa fiican, ama geedahan camal oo dollar store-ka maqas waay yariiska ah dollar store-ka sad iyago ahna way ku yimaadaan. Marka casharka testing aan sameynaynaa sooma, inuu wax isku dhagaayaan in kale inaan test garayno waaye, gadaalan idii celiyo xoogaa yar inaad test garayno waaye. Adiga aniga ma haysti keyga lugta. Okay, keyga lugta borsaalkaas ku jiraa. But adiga example ahaan lugtiya riixaysaa, ani laakiin example ahaan meeshaana riixanaya, but waa lugti. Okay, so waxaa sameynaysaa bismillah. Okay, and I don't know inaad arki kartiin kala dunta gadaal way soo dhaqaaqdo. Markaan damcay inaan soo dhaqaajiyo, waxaa lagaa rabaa inaad cirbada marka ugu horeysa aad dejisid. Okay, so dunta gadaale qabo, bahasha gacantana oo geeskaaneta gacantada ujeedin oo geeskan ahna waa wareejine ilaa aa hoos gelisid. Okay, waa ujeedin sama hoose ku jirtaa cirbadii, hoose ku jirtaa. Haddaana hadda furo cirbadiia ku dhegan marada ma soo dhaqaaqayso. Okay, make sure garay mar walba inuu hoos u dejisan yahay oo geedkaas uu adag yahay. Haduu saas yahay aad samaysid, rag waxaa isku dhegdhegaya dumankii oo dhan, mana dhaqaaqaya, waxma tolmanayaan. Okay, mashiinkinu kaa jabaa laga yaabaa, soo ha sameynin. Make sure garay inuu degsan yahay, inay wax walba hoos yihiin, bisinka u qabso. And then waa cagti waaya, aniga gacantaan sameyn waaya, laakiin waa lugta saaraysaa tartiib aa u saaraysaa. So tartiibtaas u soconaa markaa tartiib u saaraysid. Okay, just waa testing waxaan sameynayno. Okay, barasho oo galaas ah maaha, just waxaan test garaynaa inuu mashiinku wax tolaayo iyo in kale. Okay, lugtaa ka qaadaysaa, waa furaysaa, waa soo jiidaysaa, maqaskaaga u qabsane, duntaa ka jarane. Okay, so waxbaan tolnay, finally waxbaan tolnay. Okay, waxbaan isku tolnay, maasha allah. Alright, so mar labaad aan ku celinaynaa, make sure garay duntaad inay gadaal tahay, inay xoogaa yar kuu dheer tahay. Ka bilaaw halkaas, ku dheji halkaas. So waa ila fahanteena umaleynaya casharka ugu horeeya, just mashiinka inaan barano, mar labaadna test garayn inaan lugti waaya waxa isticmaalaysa. Aniga farta halkaana isticmaala waa ogahay, but electronic waaya keyga. Haddaa adiga electronic heshid oo aad tahay first time kaagu yahay, ha iska haleyni mashiinkaaga, lugta ku baro, lugta ku baro,
haddii aad soo heli karto midkoo baab raqiis ah I'm being honest keegi ugu horeeyay originalka ahaa meeqa sano soo mishiinkaasi daba socday hadaan idin sheego way ugu qosleysiin ayaan dhaweeyd u dhintay and waxaan dhahay ma soo daweynahay waa ina iska you know iska give up garaya kaas waa sii daay marka koo aad bilaawdid waxaan sameynaysaa saas marka aad bilaawdid marka wax tolaysid waay 10 ka labaad waay xoogaa yar la idinka tusinaa and midkaanad waxa waa key gadaal u celinay so dunta way xireysaa marka hore u soo socota dan gadaal u socota dunti asxireyso meesh ka bilaabanay and then marka dhameystiraysan saas ku dhameystiraysaa soo cashar kugu horeeyo waxaan rabaa inaan tusiyo waxyaalaha sameeynaa cambuur la jaranaayo waxaan marabaa in kan xiyaha harta gidan ku rido soo waxaan sameeynaa napkin and waxaan sameeynaa placemat okay placemat ka oo table ka geed kala saarto oo simple ah ashir kugu horeeyaan ka dhigeena okay waxaan rabaynaa inii soo daay video ga in tusinaayo uniform kan sameeynaayo waxa seeto aniga oo sheekeynaay laakin waan isbitaalay waxaan isku bedelay waxa tahay ashir kaana tuma ka sameeynaaya aan realize gareey waxaan idii qof aan waligiis wax toleen seeba u bari karta cambuursi loo jirto runt Mr. Ben okay and waxaan sameeynaa waa taas marka insha Allah ta'ala bin la kariim ana idinkana iso sheego waxyaalaha simbolka jacayshina aragtiin maybe ashirku hore waxaan ka dhig karnaa napkin and then placemat ka aan sameeynaa and then waxaan sameeynaa maybe safleti safleti niqab yeah niqab very simple way maybe niqab okay asharada simbolka ah ugu horeeyay aan sameeyayna just ina mashiinka la qabsano marka mashiinka la qabsano ka bacdi aan u graduate gareeyayna cabuurada waxaas laakin kan video ga cabuurada aan tolay waxaas way idin soo deynaya maybe qof oo an advanced ah oo u baahan inuu just bushka oo helo aan u soo deyn doona insha Allah so kasma soo deyn doona insha Allah but kan simbolka ahna asharadan yararka ahna way idin soo deynaya so aan ha iloobina meesha oo ana playlist ka aan ku dhajinaya sewing tutorial sewing tutorial anyways shaso qornan doonta so jazakallahu khair adawanisen give me thumbs up subscribe share it inshaallah ta'ala bin la kareem and waxaan jeclahay ina video yar badin la share galay la kahay loobina ashirkan was separate okay hadan once a week and so daayo alhamdulillah and video yar shidi kalana wadi doona inshaallah guri nadiifisi guri cunta karis iyo wax sameysi igama dhamaanay maxay yale everyday aan sameeyaa somaha so insha Allah waxaan la share gareynaa waan jeclahay inaan la share gareeyo idinkana igu support gareeyo inaan share gareysin video yasha aad thumbs up kan ku daashin hadu rabidmo don't forget subscribe thumbs up insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر